waxa soo bax ballaaran oo ka bilaawday xarunta dariiqada Facaween macalin Nuur Maxamed Siyaad xaafada Dayaxeedu Samreeb isla markaasna ah xaflad lagu soo gabanabeenayo dhalashada xuska Nabigeena Maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa la hayeele mootooyin ay saaran yihiin dhalinyaro ku jeenay qaaran maryo cagaaran oo ay ku xardhan yihiin aayado Qur'aan ah ayaa iyaguna si mug leh uga qayb qaadanaya xuska dhalashada Nabigeena Maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa la hayeele waxaana socod dheer kadib ay isugu soo urureen xarunta xerta macalin Nuur qaybteeda Dhuusamreeb oo iyadu abaabulka iyo isku dubaridka xafladan lahayd jeetoom wa dam usail qulto qifle ya dalilo munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirro ka tirsan galmudug maamulka caasimada culimo arday haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Dhuusamreeb waxaana ugu horeyntii ka hadlay qaar ka mid ah culimada iyo masuuliyiinta ka qayb gashay iyaga oo ku dheeraaday sida ay muhiimka u tahay weynaynta xuska dhalashada xabiibkeena Maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa la hayeele Rasuulkeena Cali salaatu wasalaam xadiidkaas Nabi Muuse dabaaldaga loo dabaaldagay shukrigii Ilaahay umada ay Nabi Maxamed ay ku shukrinayeen Nabi Ilaahay Muuse ayaa Nabi u dabaaldagay Cali salaatu wasalaam Nabi Muhammad iyo Nabi Muuse Nabi Muhammad afadhi badan salaatullaahi wa salaamu alayhi hadii Nabi Ilaahay Muhammad oo Nabi Muuse u dabaaldegay annagana waxaan la haboon boolay inaan u dabaaldegno dhalashada Nabi Muhammad alayhi salaatu wa salaam waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa muassasada macalin Nuur dhamaanteed meel walba ay ka jirto waxa ogtihiin mawlidkan dhexdiisa inayna soo xusuusiyeen xafladii hore oo ka dhici jiray dalkeena Soomaaliya 30 sano ka bacdi oo ay ku qabteen tiyaatarka qaranka ayaga oo madrasada Macal Nuur ay soo agaasintay runtii waxay ahayd xaflad taariikhi ah oo dadka dhan oo Soomaaliyeed shucuubtooda si gaar ah u muujisay ayay ahayd waana ku maasan yihiin Khalifa Cabdul Qadir iyo intii kala soo shaqeysay halkaan si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa Macalin Cabdullaahi oo runtii si qurux badan u soo agaasimay munaasabadan aad ayaan ugu mahadcelinayaa inuu Nabiyullaahi Maxamed Cali salaatu wasalaam awoodiisa inuu tacliimiyo iyo inta garbihiisa ah oo rag iyo dumar ah oo dhalinyaro iyo waaweyn ah waxaan leenahay Allaah subxaanahu wa ta'aala agtiisa maado haydinka gaarto Ilaahay baa idin fadliga iyo wanaaga idin doortay macallimka inuu arrinkaas qabto sheekhu inuu arrinkaa qabto waxa uu doortay Allah subhanahu wa ta'ala inta garbiisa noqotayna ilaaha ku soo xoojiyay waxaan leenahay ilaahay agtiisa mahadaydinka gaarto ilaahay wax qeyr qaba inaad agtiisa keeshin baan rajaynayna maxaa yeelay meeshaan oo kale waa meel Allah subhanahu wa ta'ala uu ka raali yahay cidda timaada iyo cidda qaban qaabideyna Allah subhanahu wa ta'ala doorashadiisa ay ku timid waxaan leenahay sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa ka soo qayb galayaasha waaweynanka badan ee qeyrka badan ee fiicnaanta badan ee macallimku meesha ugu yeeray ka soo qayb galay macallimku waxa weeye meesha uu yaacna waxa weeye hawsha uu hayo waa hawl Allah subhanahu wa ta'ala uu dhiibay thumma ay u dhiibeen dad ahal u ah inuu arrinkan oo kala qabto waxa u dhiibay sheekhiisi murabigiisi ayaa u dhiibay oo yiri arrinkan oo kale inaad ka shaqeeydo oo dadka diinta aad barto oo dadka diinta aad ku tacliimiso oo dadka diinta inay Nabiyullaahi Maxamed Cali salaatu wasalaam tacliimiyan ay bartaan ayaa laga rabaa adduunkana naanficaysa aakhirana naanficaysa waa sababta loo yiraahdo culimadu u dhahaan qofka markuu duceysanayo haduu ducadiisa dhan oo nabiga sallallahu alayhi wa sallam nabiga ka dhigay salaam afdal way u fiicanta waqtiyada adag oo maaragtay xaaladu kugu adag tahay inaad nabiga ku sallido alayhi salaam waqtiyada barwaaqada ku jirta ku sallido waa nimco iyo shukri si gaar ah waxaan ugu mahadcelinaynaa xafladan oo inoo soo agaasimeen xarunta reer macalin Nuur ee caasimada biidnillaahi alkariim ka maamul caasimad ahaan iyo ka bulsho ahaan iyo dhammaan waa xafladaha noocaan waa xafladaha mudan
in laga qayb qaato Sheekh Cabdullaah Cabdi Faarax oo ah qaliifka xarunta xirta Macallin Nuur qaybteeda Dhuusamareeb oo gabangabadii ka hadlay madashan ayaa u mahadceliyay cid kasta oo gacan ka geysatay qabsoomida xafladan lagu xusayo Nabigeena Muhammad naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeelee runtii aniga kalimadeedu waxay ku aadan tahay inaan mar koobaad iyo mar labaad aniga ku hadlaaya makaankan iyo mataqaana iyo imaatinkan inaan ka mahadceliyo ajiibistii nala soo ajiibay ee nala soo garab istaagay ee ihtifaalka iyo shicaarka nala muujiyay annagoo Ilaahay ka rajaynayna mid ka dambe Ilaahay inuu caafimaad iyo nabadgelyo iyo maxabbo iyo dimidhaaf Ilaahay inuu gaarsiiyo si aan u gudano ka sheekeynta nicmada Ilaahay na siiyay insha Allah taala maxabbadanadu ay u siyaado sidaas aan Ilaahay wadiisaneyna in Allaah intii soo sameeyay bishaan ee dalka ku soo sameeyay deegaanka ku soo sameeyay ee dunida Islaam ku soo sameeydana waxaan leenahay Allaah in ka aqbalo amalka weyn iyo cibaadada oo istaagteen wa maasantiin wa salaamu alaykum raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh الحمد لله ثناء لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله إلهنا أقبل ونأجيب إلهنا أقبل ونأجيب شفيع على النبي إلهنا قلي حول كيس إلهنا قورابي حب كيس إلهنا نصي اتباعي كيس إلهنا نصي تفتح يوسف بارد وربعين الشبل بسم رب كفرحي إيه الكاكا سحبت هذا يقرابة ضعضا ولسودك أبكى الضهب شيل سياد سفضو اللعاق وقدرتو مركة أدلسو دكتو أبليكيشن كضهب شيل إيه اللعاق الدريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور رأي أي أدل عقد رئيسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فضايد يهاجة مالية ديت